Saaka, waxaan doonayaa halkan xarunta guud ee xisbiga Waddani ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Maxamuud Xaashi ducaale, xogeyaha Maaliyada, kana mid ahaa xubnihii qabanqaabadii shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani, inaan hambalyo uga diro shirweynihii xisbiga Waddani ee qabsoomay 15-16 Noofeembar 2020. Sidii sharafta lahayd iyo milgada lahayd iyo maamuuska lahayd ee uu shirkaas uu qabsoomay, dhammaan waxaan u dirayaa xisbiweynaha Waddani, ayaan hambalyada u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, baan u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, baan u dirayaa talabaad, waxaan u dirayaa ergooyinkii sharafta badnaa ee kasoo qayb galay shirweynihii xisbiga ee ka qabsoomay Hargeysa, ee ka kala yimi adduunyada dacalladeeda, hadday tahay Soomaaliland iyo goboladeeda 6 gobolba, xubnihii ka yimi ergooyinka ahaa, iyo hadday tahay ergooyinkii ka yimi qurbaha oo North America iyo Europe iyo Middle East iyo Carabaha iyo Afrika intaba isugu jiray. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan xubnihii ka soo qayb galay shirweynahaas. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala nabadgeliyo ayuu inoogu dhameeyey. Waxaan kaloo hambalyeynayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, oo runtii fikre cusub iyo siyaasada uu ikhtiraacay, ku soo kordhiyey siyaasadda Bariga Afrika oo dhan, siyaasadda Soomaaliland, kana hadhay tartankii guddoomiyaha maalintii koowaad ee shirka guddoomiyaha xisbiga, doortayna inuu dhiso guddoomiye cusub, isagana lagu dhiso murashaxa xisbiga ee insha allahu tacaala madaxweynaha soo dhow ee sanadka inagu soo aadan ee 2022 ka qaban doona hoggaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad baan u hambalyeynayaa fikradaha iyo ikhtiraacyada cusub iyo siyaasadaha uu wax ka bedelay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, ee ahna guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani. Wuxuu keenay runtii dhiiri aanay dhiiran jirin Afrikaanku, aynaan lagu aqoonin, oo ah inuu mansibka uu markaa hayo uu uga baydho saaxiibkiisa kale uu ku dhiso, isaguna uu mansibka kale labaad ah uu u tartamo, taasoo aan runtii Soomaaliyeen laga baran, Afrikaana laga baran. Waxaan kaloo hambalyeynayaa mar saddexaadka guddoomiyaha cusub ee ka soo baxay, la doortay 16-kii bishii Noofeembar, shirweynihii xisbiga Waddani, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Xirsa Cali Xaaji Xasan, oo isaguna dadaal badan iyo siyaasado badan oo uu soo adkaystay, oo hamigiisa runtii uu meelo fogfog ka soo dhisay, ku gaadhay guusha siyaasadeed ee maanta uu ku yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ku gaadhay, isagana waa hambalyeynayaa. Waxa kale oo runtii aad iyo aad hambalyada aan u raacinaya taariikhda cusub ee qorantay kusimaha guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo maanta xafiiskii guddoomiyaha si buuxda u fadhida, Marwo Milgo Maxamed Cilmi, oo ah taariikhda qofkii ugu horreeyay ee dumara ee kusime ama guddoomiye xisbi qaran ka noqda Soomaaliyiinta degtoba. Inta Soomaali degtoba, 5 waddane Soomaali degtoba, waa maalintii ugu horreysay ee qof dumara oo guddoomiye xisbi maxaa ku dhahdaa ama noqota ama kusime full authority noqota ay soo marto taariikhda Soomaalida. Runtii waa beej cusub, waa siyaasadaha hoggaanka xisbiga oo ah uu ugu horreeyo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, oo ah murashaxa madaxweyne xisbiga, iyo guddoomiyaha xisbiga oo ah Xirsa Cali Xaaji Xasan. Siyaasadaha runtii taariikhiga ah ay wax ka bedeleen bay ka mid tahay Marwo Milgona, waan hambalyeynayaa maanta, oo ah guddoomiyaha Waddani ee maanta kusimaha maxaan ku dhahdaa rasmiga ah ee xisbiga Waddani. Intaa waxaan raacsanayaa hambalyadaas, xisbiga Waddani wuxuu noqday xisbiga ugu ballaaran xisaabta Soomaaliland,
saddex xisbi qaran ee Soomaaliland xisbiga ugu ballaaran xisbiga ugu taageerada badan xisbiga ugu shacabka badan xisbiga ugu siyaasiinta iyo miisaanka culus ee maanta saaxada siyaasadda Soomaaliland ku jira waxa 12 bilood ka yar ayaa inaga xiga doorashadii 2022 ee madaxweynaha waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaadhno waxaan rajaynaynaa inaan madaxweynaha iman doona sanad kadib uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo ah murashaxa xisbiga waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xubnaha madaxda dhammaan xisbiga Waddani meel kasta ay joogaanba inay noo diyaar garowno doorashada 2022 ee aynu ku gaari doono ama ku hantii doono hoggaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuna saari doono madaxweynenimada Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro taasna dhammaan waxaan u dirayaa anigoo hambalyada gaarsiiyay markii hore dhammaan xubnaha xisbiga mar labaadna waxaan leeyahay hala loo diyaar garoobo doorashada soo socota ee aynu dalka insha Allah ta'ala ku qaban doono intaa waxaan raacsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay war xisbigii kulmiye ay isu wada cadaysnaa waqtigiisii gabagabo ku dhow yahay xanaaqiisii iyo cunfigiisii way nala dhaafayaa waxa iman doonta dawlad iyo madaxweyne ka jawaabi doona baahiyaha iyo dareenada shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan dhisi doonaa insha Allah ta'ala intaana aanu samiro maalinta doorashada ay timaado 13 November 2022 maalintaana aanu diyaar garowno sayn uga bixi lahayn maxaan ku idhaahdaa maamulka kulmiye ee isagii soo wada haysta sida la og yahay xisbiguna sheegay taageerayaashii iyo tiimkii Maxamuud Xaashina sheegeen wada hadalladii xisbiga Waddani iyo Maxamuud Xaashi way socdaan shirka iyo hawlihiisa iyo ayaamihii dhaweyd bay dib looga dhigay wayna socdaan insha Allah ta'ala dhaqsana way bilaabmi doonaan rajo wanaagsan waan ka qabnaa Maxamuud iyo tiimkiisuba inay insha Allah ta'ala iyo siyaasiyiin kale oo badan inay ku soo biiraan xisbiga Waddani si ummadda Soomaaliland isugu timaado isbeddelka Soomaaliland ay doonaysona uu halkaa insha Allah ta'ala ka dhasho aad iyo aad baan idin salaamayaa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacab weynaha xisbiga Waddani asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil moogta ay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blas gal app store ka ama play store ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dago istiwaan geli adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas